waad muujiseen taageeradiinu inay tahay taageero muuqata oo aan laabasho lahayn. Haweenka gobolka awdal waxay caawa muujiyeen taageeradii ay hore ugu muujiyeen ee ku soo saareen xisbiga wadani, caawana waxay muujinayaan siday ugu midoobeen in xisbiga wadani uu noqdo haddii aan la yidhaah xisbiga talada qaban doona insha allahu tacaala. Halkan waxaa ka hadlay gabdho badan, wax badan bay sheegeen. Waxaan rabaa inaan soo qaato hadalkii ay tiri Maryan Cali oo ay ka sheegaysay xisbiga kulmiye. Waa run, waxaa muhiim ah in la ilaaliyo anshaxa xisbinimada. Calaamada meel ku taalla ee xisbi leeyahay in laga hinaaso oo laga daba tago oo calaamad kale lagu dulmasaxo waa ceeb. Waa ceeb ay u bareereen kulmiye. Dhulku wuu badan yahay, calaamadahana meelo badan baa la dhigan karaa. Xisbiga kulmiye arrinka inuu ka waantooba weeye waa inuu meelaha badan ee dhulka faraha badan leh uu yaalo ay dhigan karaan calaamado kale, laakiin ay ka waantoobaan. Waxaa iyaduna ceeb ah beenta shacabka lagu soo saaray sida ay sheegtay Maryan ee laleeyahay raashbaa la isiinaya ee soo baxa wadadku hadday si kale u soo bixi waayaan been ha u sheegina. Abaar baa haysa, baahi baa haysa, dhib baa haysa, dhib inta haysa haddaydan waxba ka tari karin dhibaato kale ha ugu darina. Waxaan halkan ka xaqiijinayaa sidaan horeba xisbiga ugu soo galay oo inaga go'an guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan caawa aynu joogno gobolka awdal in aynu soo saarno xisbiga wadani inuu noqdo xisbiga inaga bedelaya, xisbiga kulmiye oo laga dhaxlay dhibaatooyin badan. Waxaa kaloo halkan idinka xaqiijinayaa in nimo badan baa jooga xisbiga, waxay ku midaysan yihiin oo aanay ku kala tagsanayn oo ay mid ku yihiin in uu xisbigani noqdo xisbiga guusha. Shacabka awdal waxaan u sheegayaa kii soo baxaaba waa inakiina, kii yimaadaaba waa inakiina. Annagu waxaanu idin leenahay rag dumar baa isdhaafshay. Xisbiga wadani haddaa u kacdaan waxaa hubaal ah inuu noqonayo xisbiga guusha. Hadal badin maayo, waxay iga dameeyeen badan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan idinka mahadcelinayaa isoimaatikan laynagu yimi ee uu inoogu martiqaaday guddoomiyuhu, isagana mahad gaar waan uga celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu nabad inagu gaadhsiiyo waqtiga doorashada. Inta ka horeysana fariinta ugu weyn ee muhiimka ah ee aynu gudbinaynaa waxa weeye in lagu dadaalo sidii diiwaangelintu ay u noqon lahayd diiwaangelintii ugu badnayd ee dadka qaangaarka ah ee loogu talagalay inay codeeyaan inay naga galaan. Taama ka midaysanahay diiwaangelintii ma u diyaar garowdeen? In badan baa isdiiwaangelisay, kormeeradu waa badnaayeen. Waxaan aaminsanahay intaa dhayn inay isdiiwaangelin doonto. Allah ha inoo fududeeyo, ilaahayna guul iyo nabad ha inoogu dhameeyo.